waa lays wada jeclaan karaa balse si daba layskuma wada jeclaan karo nadadani dambeilahay hayna hareermarye waxaa soo badanaya dadyow dareenada dadka iyagoo ay xaraabo ka tahay ku ciyaaraya gabdhow waan ku jecelahay run hamoodina tani waa qisada saare maxamed maxamuud oo ah gabadh masriyada oo ku nool cariga kaahira da-deeduna tahay koob iyo labaatan jir labadii toddobaadee na soo dhaafay ayaa a tiviyada caalamka iyo baraha bulshada aada qisadeeda u haysatay waxaan idinla wadaagi doonaa ilo kooban oo ku saabsan warbixinteeda sada saara maxamed ayaa haysatay t vyada carabta iyo dunida in inteeda kale toddobaadadii na soo dhaafay saara waxaay ahayd inan caan in ka ah sochal mediaha intiisa kala duwan gaar ahaan aaladda tigtokta oo ay dad badani kaga xidhnaayeen iyadoo inta u badan soo gelin jirtay faloogyo goos goos ah dhacaya waa qoraale sida ay sheegtay saara waxa ay tiri dalxiis ayaanu baxnay aniga iyo wiilkii aanu isu mehersanayn kadib goor dambe ayaa ay ka yimaadeen iyada oo weliba aada u daalan dalxiis gaaban kadib saare iyo wiilkii ay wada socdeen waxaay istaageen meel wadada ka baxsan saare iyo jacaylkeedii beenta kula dareenka ahaa waxaa gaadhiga kuwhelinaysay bisad sida ay sheegtay saara bisadaas oo ay sidatay saari waxaa si kadis ah gaarhiga uga boodday bisadii yarayd intaas kadib saara waxa ay ka codsatay wiilkii inuu bisadda usoo qaado hadalaka ay tiriya waxaa isku beegmay sida ay sheegtay gaari ay wateen dhallinyaro hubaysani oo soo istaagay intaas kadib saaro oo si toosa u arkaysay dhallinyaradaasi ayaa waxa ay iyana la soo baxeen markiiba rasaas taasoo xigtay dhanka daaqadda wiilkii balse iyadaoo qaylinaysa ayaa waxa ay tidhi hebelow skaag ilaahay baa qadaray ee rasaastii ay nasteexada uga duday jacayl jilaheedii ay wada socdeen waxa ay ku dhacday saara waxa ay tihi waxaan mar keliya ku war helay adduunkii oo ila mudoobaaday waa indhaha eh sidii caadada ahayd waxaa loola cararay cisbitaal haddaba arrinta mucjisada ahi waxa weeye in wiilkii ay isu mehersanaayeen kadib markuu arkay inay inantii indhabeeshay weydiin kaga timi dhanka faamliga inanta oo ahayd saara iyo adiga maxaa meediin yaallaa inuu ku jawaabay hadal lama filaana kaasoo yidhi waan kasoo fakarayaa inaan sii qabi doono iyo in kale oo macnaheedu kolley noqonayo haddiiba ay indhabeeshay in uu ka tegay waxaynu wadoogsoonnahay qisadan qisooyinka lamidka ahi inaanay ugub ahayn وهذا لا بل اركي تشريق السوين سيدا نوكالا ليا بوله بل سارين تلايا بكا كردك تيق اياه ان اي ساري وقادم ويدي هادل كان انكي اي درتي ودا وعان تاي واتا بينك وحاي سببتين حالة انحالة ما دروا اي لكولان تاي اي كاقوي ناتي قلبي تبنا اي كنو قطي قبدا وحيابها حنون كوكو اي in inankii isaga oo qoslaya uu dhinac maro maadaama oo aanay isaga indhaha waxba kaga dhicin oo ay lugu yar wax ka soo gaadheen waxa ay sheegtay inaanay habeenkii seexan oo xabadihii iyo wixii dhacay ay weli maskaxdeeda ka dhex guuxayaan dhanka kale waraysi u bixiyey aabbaheed maxamed maxamuud ayaa waxa uu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee baaritaan kadib loogu soo qabtay dhallinyaradii falkaasi geysatay oo iyana la qasaasi doono dhowaan dhakhtarada la tacaalaya xaaladani adag ee saare maxamed maxamuud ayaa sheegay in labadeedayindhood mid ahaani aanay rajo lahayn halka ay hal midna yidhaahdeen waa fifty fifty in la badbaadiyo guntii iy gunaanadkii daawadayaal koley wax walba oo adduunka ka dhaca waxa ay leeyihiin ku <Herm> cibro qaadasho qisadani waxaynu ka baran <Straße> karnaa in ay rag iyo dumarba jiraan dadyow badan oo isula socda muuqaal ahaan an oo aan iskula soconin si toosa amaba xidhiidh ku salaysan jacaylka dhabta ah haddaba waxaa muhiima in qof waliba uu ka taxadiro qofka uu xidhiirhka la leeyahay maadaama oo sanadadani dambe in beenta la yskula rafiiqaa ay aada u fududahay inantaasna ilaahay haw gargaaro inana ilaahay hayna xiftiyo yusre maxamed oo aad kala socotaan beytkeeda fii amaanillaah